shabhadahayna waaba ahayd meelaha aynu ku shirayna magaalada laascaanoodna waa magaalo madaxdii gobolka sool laakiin wada shaqayntay Soomaaliland ayna gala shaqaysay yaa sabab u ahaa magaalada tan inaan dagaal uusan ka socon innaka gudaheena waqti badan maba hayso waxaanayna ku darayaa wadahadallada hadda muddo waa noo socdeen laba sano ka badan waxyaalaha nooga suurtagalay ana kuwa aan tilmaamayaa kamid ah waddankii oo isu furmay laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn haddaan khaatuma nahay iyo haddaanu dadka reer sool iyo sanaag iyo cayn nahay dagaalkaana lagama talagelin war iyo wacaa looma hayno dhulkana dadkaasaa leh dhulka reer sool iyo sanaag iyo cayn baa leh maamula isku dilaya maamula isdila oo dhulkan isku dila talyaaniga iyo ingiriiski baa noogu dambeeyey waqtiganaanu joogno qarniga 12-aadna in maamulo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo ma soo dhoweynayno talada dhulkan dad kale baa leh waxaa taa raacda ciddii aanu gacansaar la yeelanayno oo arrimo siyaasadeed iyo meel aanu yooloo noqotaanu ku wada hiranno maamulka puntland jooga waqhti badan bay khaatuma gelisay iyo ssc-ba waqhti badan baan gelinay waxallaana waxaan ka haynaa ma jirto abtirsiinadan cusub ee lala ruurayo bahashu mashalay unbay dhalatay bahashu mamar macawrkaa lagu kacsanayaa mise dano maguurta ah yaa jira dhulkana annakaa leh taladiisana haddaanna laga qayb gelin ama haddaanan hormood ka ahayn meel u gaadhaya ma jirto waa hadal soomaalilanda naguma muquunin karto puntlandna warkeedaba daa wadahadallada aan soomaalilan la leenahay markii aanu muddo dhowr sano ah sida dastuurka khaatuma uu qorayo oo ah meeshii danaheennu ay galaanba waa aadaynaa cid kalaanu fasax uga qaadanaynaa ma jirto ayaheed iyadu ka tashato war cidna magan ugama nihin xamar baanan uga ahayn hargeysaanan uga ahayn garow waanan uga ahayn meel kalena iska badaa war waxaanu leenahayna waa naqaan waxa waajibka nagu ana waa naqaanaa bahasha tan hadda lala hunbaaleynayo waxa in taariikhda la ogaadaa habboon waray abtirsiina cidina hadda noo la qimi mayso war dagaal aan joogin haddii hargeysa lagaga dhawaaqo oo qabiil lala dagaalamayo war dantayadu kuma jirto war dadka ficilo lama tuso war annakaa diidan war dad aanan waxbaba isu ahayn waa marka si dhaba loo hadlo oo inta aanu dagaalkaa ku jiray hadda waaba maqlaya adhiyo iyobaaba la ururiyayo abaara dhaxeen oo adhigii iskaba yaraaday yaa la ururinaya war dadkaa la leeyahay waxbaad isu tihiin wax shan saamood noo keena ama $1,000 ama $500 ama $100 qadiyadaydaa ku bixiya ma aanan arag abtirsiinadanuba ma aha markaan doonaan boodhka ka jafayaa war ma nihin war waxaan dantayada ahaynana loogu horseedi maayo warna laguma beer la xawsanayo war annakaa go'aansanay markaanu intaasoo dhan isu soo maray soomaalilan wax yidhaaha maamulka khaatumaan la shirayaa oo la xaajoonayaa oo arrimahana dhex yaalaanu diyaar u nahay iyakanaba soo gaadhin iyo international communityga u sheegeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo igaad mid walba waxay nagu yidhaaheen
waydii soo socdaan Soomaaliland arintaas ayaan ku dhawaaqi doonaan waxaanu idin ku boorineynaa inaad soo dhaweysaan wadahadalka saasaanu annagoo miir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka mareen habaabayne yaanu go'aansanay Soomaaliland wadahadalla inaanu la galo waana noo socdaan waa nagu daaheen waa nagu jactadiyeen laakiin wax dhabaa noo socda wadahadalla dhabaa noo socda ballamo horana waaba jireen duruufana waa jiraan waxaanu ku siinayna ugu cudur daarayna maaha waa waaqaca jira waa ka geel didii loogama hadho wadahadallada waa wadaynaa wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawsha loo kala jarayna laakiin meel kale magaalo kale hayb kale dowlad dhexe cid haysa dadkaasaanu la hadlaynaa xitaa haddayan khaatuma rabin warbahashatan laleeyahay jibsin baanu idiin aragan soomaalida waxay tidhaahaa ciyaarta haddaan xeelo ku jir maxaa habeenka loo tumaa war cidda rabta dadkan danahooda waa la yaqaan cid kale ama qabiil ha ahaato daaroodkaasankana laga marmarinayo ama harti ahaato war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto anigu ma hayo inta meelood waana quri doonaa haddii aan la idmo inta jeer ee aanu aragnay dadka Puntland ee haybta la yidhaaho ama ismadooda ha noqoto ama siyaasiyiintooda ha noqoto ama baayamushtarkooda ha noqoto ama dad aanu macruufnahay ha noqoto waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba intaanu aragnay ee kala hadalay weli hadda waa iyadoo 2 sano aanu niman ka hadal la wadnay weli lama gaadhin tiradooda waranaka cid nagu hanuuneynaysa waana nahay waa ahayn waana ahaan doonaa waxaanu nahay iyo nasabnimadayada war cidna kama baryayno laakiin horay mid baan su-aal baan idin weydiinayaa halkan deris waxaynu ka nahay gaalkacyo war cumar maxamuud iyo habargidare ama cumar maxamuud iyo sacad hadday magaalada isku dilaan ma laynaga talageliyaa war in la yidhaaho ciidan keena dagaalama mooye ma tahay haddee dhulku waa naga dhexeeyaa ee aan isu nimaadno miyaad haysaan warka iyagii dhulka iyagii baanu uga joognaa hadday maamul yihiinna waxaana laynaya ee haddana aanan hubin inayna daynaya waa ciidanka Puntland qorooy magaalada tan waxyaalaha aan ka maqmaqlayaa waxayna dhaqaya ma aha war abtirsiinadan lagu soo haliilayo ee la rabo inna lagu barakiciyo ee inaanu danaha iyagu ay nagaga lumaa war cidna ka akhrisan mayna kamana dhegaysanayno war dadka dhulkan u dhashay adhigaa la sheegayo shuruucda la yidhaaho ma ka ilbixi waayey ma adhigaasaynu ka liidanaa war waxa kan war waxay ina haysta waxaana haysta waxay ku dhaanto warshaydaanka aan iska naarno war aan ku soo dhowaano warkii aan khaatumo rabino war dana kale oo dadku ay wada leeyahay iyo dana maguurta ah hanti maguurta ah naga dhexaysa lahayn ummadda wadadeed ay ku deeq baranayo bixinayo dee laga akhrisan maayo ciddii dagaal aan annaka na anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil dhulbaanta dhexdiisa dadka dhexdiisa weligaa ku meehanaaw war laga akhrisan maayo dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaa kuwaasaa ugu dhow hargeysa jooga war anagu waxaa qori bilada maxay tukaraq loo tegay war tukaraq gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa soomaa waxaa ciidanka Soomaaliland gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen waxaa inta la duulay tukaraq loo tegoo 20 kilomitir u jirta anuu ma garan
war hadii ciidanka Soomaaliland aanu heshiino maamulka Soomaaliland war annaka diyaar u ah xuduudka in bixin la tago in bixin la tago annaka diyaar u ah laakiin hadaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan tiyaanu ku dagaal hasho ku kumeli waayada World Cup kan daawanaynay tikana ma World Cup baba nooga dhige ma dagaal oo yaa ma dagaalannana ku shuqul ba kulahayn oo cid inaga tala galeen oo aan telefishinka waxaanu ka maqalaa war ma geelayno war ilaahan ka heshiino wadaadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiino cad oo muran ma doonta ah war dagaal aanu gelinayo cid aan ugu heelinaynaana ma jirto war xaynta yar ee adiga ah ee dadku haystaan war yaan lagu loo farin war xaynta yaan lagu loo farin holi naga dhameeyay niman ku adiga naga dhameeyay horay ruwaayadu way iska badan yihiin xaynta qudhadeedu exposure badan bay heshayo maalin walba tiyo afarta riyaad aad ba kala baratay oo midda gees jaban iyo midda barabareel aad baratay yaa marba meel lasoo tubaya ha horay kuwaana waa u sheegnay war hadday xaalad abuur tahay hadday been tahay hadday saxaafad tahay hadday tahay waxaan jirin oo ruwaayado la dhigaya war xitaas waa ku fiican tahay qolyahana waa kaga fiican tahay waxaan lahaa war danteenna ha lagu soo ururo war wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto war khaatumana kama rabto war intanu isku qabiil maaha war intanu wadanku dhan bay ka kala yimaadeen waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaana waa waxa guudaan wada leenahay waxaan anigu qabaa hawsha inaynu siyaasadda macruuf la isuguma sameeyo war dadkaasu waa dad fiican oo hogaboo nasaboo taariikh laho dhaqanka ku fiicanoo war nimankaha waxaaya waxaa la siiyey war waxna la siiyey ma rabno war waxaanu leenahay xaq u leenahay yaan rabnaa dastuurka na ay ku dhigan tahay shuruuda loo baahay in yaroo xog warana war guddida arday khaatumo ee markii horena toddobada ahayd haddana afar ku soo ururtay iyo isimo qabaailka somaliland ee isaaq war cidaan lahayn khaatumo haddii dadkaa sool iyo sanaag iyo hayn haddayan somaliland ka mid noqon somaliland ma jirayso waa waran jiraynin war taa ka socota hadda ceelaf weyn ee nasiib darada ah yaa uun hargeysa iyo burcana tegi dooda horena way u dhacday horena waa u dhacday haddana taa halkaa ku socotaa war dadkan haddii ayan noqon ummad dhan oo isku dhafan oo ilaa sayla ilaa maxay ahayd bixin ilaa meesha la yidhaaho arladaas barigaas reergaabo iyo wixii barigeeda war ummaddaas oo dhani haddayan mid noqon oo dabaashan hadday cid gooniyihi leedahay de waxbay sumanihin shifo war iyakana waa ku nidhaahnaa war in public iyagoo madaxdoodu joogtaanu ku nidhaahnaa war waxaanu cidna uga turayna maaha war laakiin haddiiba xaajadeennii meel adag ay gashay war wixii bal sidii loo dhirandhiran lahaa in laga tashado war dadka dhulkan jooga hadday pressure noqoto haa annakaa wadahadalka rabna annakaa qadiyadayada iyo waxaanu ka rabno annakay noocadnoora waray pressure bay ku noqonaysaa war inta isimada habar jeclo ay muuse biixi u tegayaan ee odhanayaan haddaadan arrinta khaatumo dhammaynin haddaayan dadkaa sool iyo sanaag iyo cayn inagama mid noqon inaga mid noqon waxaynoo jiraa ma jiraan waradanaka macruuf gooneyna loogu samayn ma iyakaa dantooda saa u arkay garxaajis waad maqasheen oo gacan libaax buurtaa waatay fuuleen sideedii qoloobay ka soo baxayna waa aragteen cidda hadda actifeka ugu badan waa
dadkii reer hargeysa waasaa intuna waxa ay leedahay haddaan arinta khaatumo la dadajin oo la dhameynin war inaana meel ma gaarayno dadkaana yeenan hudin colaadaan jirinna yeenan ummada isku soo jeeda iyaka waxaan u sheegnay maalintii madaxweynaha la doortay 99% dadka Soomaaliya sanaag iyo hayn ama bro Somaliland bay ahaayeen ama waa u jinjireen maantana anigu tirada ma hayo laakiin 99 iyo wax dhootoona ma allow 20 ama 30 ayta khaladaaynu ku galay eedaynu galay iyo strategic mistakes aynu ku sameeyneen kuma iman warkayga waxa ku soo ururinaya qulihiinni laas aanu joogay xildhibaano iyo wasaaraha muddaad ba halka joogteen hawlahaana in badan oo aad ka sii ururiseen waa jira anna in badan aan ururiyay meesha iyadoo la iska laafiyoonayo looma tegayo lama odhanayo saa iyo saasaanu rabnahay wixii wardaynu rabno arrinta aniga iigu weyn ee iigu weyn ee iigu weynteennaba intaynan gaadhin war wixii lagu heshiiyo ama waxa dastuurka ku yaalla executive powers madaxtooyada iyo maamulka yaa ka ilaalinaya war horey noo soo martay war heshiisyaa la galay warina xigaal baa ku tuntay dastuurku waa keenay calo waa madaxweyne waa fardi joogee golaha wasiirada madaxweynaha maanta jooga musabbixi baa ka markhaati ka haya in markaana laydinka gardaraa sababtaad u tagteen ee puntland u dhisteenna dee waxay ahayd annaga halkana lagama rabee waxayagaanu samaysanayna urayi waxaynu la gola tegayno iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal war cidaad uga fasax qaadata ayaan jiri oo ciddii hadda odhanaysa warana ku wada hadalladii baanu daba joognaa oo waxaanu rabnaa in la dadejiyo oo waxna qanciyana la tuso oo guddiye loo sameeyo annaku kuwayaga waaba samaysanaynaa ciddii hawshan qaban lahayd hadday ciidamada tahay hadday shaqaalaha dowladda tahay hadday maxay tahay maxaakiimta hadduu baarlamaanka iyo inta lagu leeyahay horey baarlamaanka miqyaas waxa uu 1906 saddex iyo soddon xildhibaan baa waagaa jiray shan baynu ku lahay shantaa haddii loo bedelo tiradii waa la badiyey waa 28 hadda haddii loo bedelo waa 13-14 xildhibaan maantana hargeysa xildhibaanada dhulkan u dhashay jooga waa 6 waa 6 hadda weliba qaar baa ku soo galay niman kaloo iska dhintay lagu bedelay ee maaha dambiga inaku qaarna waa ku leenahay oo inaka nidi ismana diiwaan gelinayno voodkana ma gelayno haddaba saynu inaku khaladkeenana u saxan lahayn waro inaku isku duuban bayno waxaynu rabna goosan karnaa waro nin keligii bilig bilig leh ama jilbi inaka inaga ah weli la isma tirina hadday yidhaahaan intiina kaloo dhanba annaga idinka badan war wax laala waxay goosan karaan ma ay jirto waxaynu wax goosan karnaa inakoo isu dhan horay iyaka kuma eedayn karno marka siyaasadan ah ee arlada soomaaliya oo dhan aada looga yaqaan qaybi oo xukun war hadday qaybi oo xukun noqoto walaagsan doonaa dee vood bay galeen waa dhoweyta halkan resultskiisiina waa hayaan ana waxaan odhan lahaa hadalkii ku soo ururinaya aad baan ugu faraxsanahay kulan inaynu halka isugu nimi oo kulankii sagaalaad baarlamaanku uu isu yimi qulyahan inaga maqmaqanna waxaan rajaynayaa inayna soo gaadhaan waxaan rabnaa dadkeenna iyo colaada tan halkaa ka aloosan iyo innaka iyo Somaliland waxa aynu meesha aynu ku hiranayno ruuxeenno waxeenno inay inoo kala caddaadaan war nuxnux iyo hebel la hadal iyo heblaayo la hadal iyo reer hebel war u sheeg kuwaana war kale u sheeg meel inama geynayso kuwaana faa'iido uma leh kuwana
dilaf cadayba toobin ku hayaan kuwana imanka hadalay hartaana odhulku waa naga dhaxay horeer oo inta naga dhaxaysa aan isaga nimaande intayada amaan aan idin ka helo intayada aan amaan idin ka helo haday socoto oo socoto war arinta dhulka waa la hayaa taariikhdiisana waa la hayaa ingiriis iyo talyaani oo dhulka iman baa la yaqiin iyaka xuduud dhigay intii maamuladaasu ay jireen ama kuwa talyaaniga iyo ingiriiska ay ha noqdeen ama dowladihii soomaaliya war annaka iyo dadkaa dhul isku makaay jirin maamul muddo yar oo magaalada talex maxay ahayd garowa la yidhi maamul magaalo la yidhaha la dhisayaa yaa aaggan u ka mid ahaa muddo yar oo kooban ka bacdina meeshan ayana gobolkeedii bay noqotay waxa dhul oo isugu kaaya jiraa ma jiro hadda macnaheedu maaha qogosho hadday daado meelana seegto war haddaba waa kuwan daaqaya kuwa aananba weligeenba arag baan maqlayaa ayna weligoodba dhulkan soo gaadhay yaa hadda daaqaya laguma cashuuro lacag laguma weydiiyo laguma xumaynayo laakiin anigaa leh oo udubkii iyo qorigii iyo teknikadii baa wada socda war idinka akhrisan mayno waxaan anigu hadalkay ku soo ururinayaa wixiina ku waajibkeennaana aan gudanno aan isna diyaarinno haddaad isdiyaarintuna waxay u baahan tahay war tabliiq siyaasi baynu u baahna war cidinaga akhrisana soo badan maba garanayo laakiin warkan aanwarin la yidhaa hoblaada yidhi hel aan wada fadhiisanno war haddaan shirweyne kii taleexoo kale laysugu iman karayne war bal kuwo yaryar wax la sii diyaariyo oo haddii beela beela laga dhigayo haddii degma degme iyo intii soo gaadhisa laga dhigayo waxay doonaysaba ha noqoto laakiin innaku haddaynu khaatumo nahay guddiye inaynu samaysanno dastuurka maxaynu rabnaa inaynu ka bedelo wararkaa waaba uruuruurinay qolyo gacanta kuba hayeyna xasan muuse cawl demaba joogo waaba caafimaad xasan muuse cawl isagaaba arintaa siyaasadda iyo muxuu ahaa dastuurka iyo meelaha laga abaarayo hadday tahay arrimaha kan mashaariicda iyo awood qaybsiga iyo kuwaana wax qolyihii hadda markii dhowada sheegeen waxwaa ka bilaabeen innaku guddiye rasmiya oo hebelaya inaynu samaysano terms of reference hawsha waxay qabanayaanna u tilmaano waqtiga lagu qabanayana u tilmaano innagaa degdegayne aan isdiyaarino guddiyadaa inaynu samaysano laba horay inaynu hadallo hadda hadal nacnaca ma rabne meeshan garcadaa waa taalla war garcadaawa waxa aynu wax ku goosan karno inaynu isu diyaarino in dadkeenna lagu dhiirigeliyo in dadkeenna tabliiq siyaasiga aan sheegaya ayn lagu noqdo oo lala hadlo oo meeshay wax marayaan war lagama dhargeeyo war lagama dhargeeyo laakiin innaku war ina anfaca oo aan madarayn oo lahayn oo danaheenna aynu ku gaarnayn uu baahan dadkii in markaa loogula noqdo masajka ama risaalada khaatumo anaynaa hawshaana idinka hala idno baarlamaankaa leh hawlaha unaa qodobada aynu rabno iyo war saxaafadeed shirku markuu inoo dhammaadana aynu isu diyaarino oo caawaba wxhawsha ugu weynee meesha isugu keenkeentayna hawl baarlamaanka u gaara weeye waa hawshii muddayntii iyo hawlihii la xidhiidhay dee awal baynan baytaal badan hayne dee baarlamaanku meesha kama bixi karo anaa waa isu ducaynaynaa bal inoona dedejiya waqtina ma haysano dmar haddaad hadashay maxaa haday dadkiiba hadalkoodii aad baa umaadsantaha caliw warkaagii oo caashaadi waanu dhegeysanay cali khaliif aad buu umahadsan yahay cali khaliif nuxurka hadalkiisa waxa weeye qoriga iyo udubka wada socda labada dhinac waa dhinacyo talo cali wuxuu inoo sheegay inay xabadda iyo udubka wada socdaan geediga iyo dagaalku inay isgarab socdaan dhinaca soo guuraya iyo dhinaca dagaalka iyo qoriga isku wada de waa inaynu ogaanaa hadda meesha lagu shiraya ogaada waa laascaanood shirka khaatumo la sheegay inuu uga socdo ee
مدحونه كهادليو على خليف دتك والله هادليا أنت بدنا و وادتك الله سعانتك السكن قلادن ودر دار ويرنا يا ناس دام فيلا يو بدلان هذا الذي ساقيه بدنا رنتي مودس إن حقيقي هي بأكشره حوله هادتك لقدر ما يصنعه أرجن مالو بالسكعنا إيه للي أحبا هلكنو شكوين كاس واحد مداني هذا الكيس نحرويهين نحاك لو اسنا ماشي كوتشر تروحي دستور كرن ماي دستور كانو كهاد ليه كسومال لامبا ما كخاتهما وين ايجي سجنا دتك اركتيدو دونات بما سين قفكس تسيدو اركي على خليف هذا الكيسي ايو دي كله كعبير كرا علي عبد الرحمن وحوي يلي علي إديس بدلان بي قصعطا مأتوهن لولاد با كتيرا رير خاتمو ده كلي على وربو الشيغي وركا او الشيغي نوحانو ملايين ايا ده ان لوردوغ لهادو انبوغة جيدا سمسم واحد تلواح واكا سومالي لان سان فيلايو ودستور خانو ملايين ايا اناد انو تشدداتا صاحب كي ان نكلا يراه هذا سقى يا قعنتي سكبر بريء ما ملكي خاتمه عبد الرحمن أذقوا عدالة موتشي دبنتي ناد بد ما تنتهين نحن ربيون دلوا ذا جو خطبة على خليفة حبضا أو تفاصيل خصي بحين ما إنه وادو ذا دقيستين ده وين نكا أحقته من الله سعطانه بمهمة عليه أبوه لك خطبة ديني كنا أمانة سومال لان إني سورة جلسي كلن كودا سجالات البرلمان فرد كل فرد كودا سجالات البرلمان مدرها بكم مغنا هذه وسود هذا الخود جاه لكن تود بدن إني تشوغان مقالة لسعانو تخاتم لسعانو بكشدن تخاتم خاتم تيلورن ترى لسعانو بكشدن تهاي القاسين خشقين سامن ملاينا دوايدك قوليست وينك على الخاتمه السلام عليكم السلام يا دمانتي.